Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkan nooga bilaabanayaa chapterka koowaad ee xisaabta form 4-ka. Chapterka koowaad ee xisaabta dugsiga sare form 4. Chapterkan magaciisa waxaa la yidhahdaa trigonometry ayaa la yidhaah amba analytic trigonometry ayaa la yidhaah. Si kooban trigonometry la sii yidhaah, laakiin analytic trigonometry waaye. Marka chapterkan markuu la joogo wuxuu xooga saarayaa half angle, double angle, sum and difference formula iyo wixii lamid ah. Sum to product, product to sum, meelaha qaacidooyinkaas ayuu xooga saari doonaa waa la yidhaah. Ciwaanka ugu horreeya ka bilaabayno wuxuu yahay sum and difference identity for sine and cosine. Ciwaankan casharkan maanta waxaan ku baran doonaa isku darka amba wadarta iyo faraqa midaalada ay leeyihiin sine iyo cosine ayaan saari doonaa. Sum marka lagu leeyahay waxaa loola jeedaa sin A plus B iyo cos A plus B. Ereyga sum waxaa waa wadar amba isku geyn. Difference-na waa minus amba kala jaris. Difference marka la joogana waa sin A minus B iyo cos A minus B. Marka ciwaankaasaan xooga saaraynaa. By the end of this lesson, dhammaadka casharkan, learner should be able to bartuhu waa inuu awoodaa. Muxuu awoodayaa marka? Wuxuu awoodayaa find the difference and sine identity for the sine and cosine. Waa inuu soo heli kariyaa faraqa iyo wadarta midaalada ay leeyihiin sine iyo cosine inuu soo heli kariyaa laga rabaa. Inuu soo heli kariyo waxaa waaye sin A plus B iyo sin A minus B, cos A plus B iyo cos A minus B. Sidoo kale maxaa laga rabaa? Applied waa inuu dabaqi kariyaa sum and difference identity. Sum and difference identity wadarta iyo faraqa midaalada waa inuu dabaqi kariyaa. Macnaha casharkan markuu dhammaanayo 1.1 markuu dhammaanayo labadan ujeedo ayaa laga rabaa inuu ardaygu gaariyo. Inuu soo heli kariyo uu qaacidada yaqaano sum and difference-ga sine iyo cos. Waa inuu yaqaanaa sidoo kale example waa inuu geli kariyaa uu dabaqi kariyaa. Labadaas ayaa muhiim noo ah. Waayahay waxaan soo caddaynaynaa markii proofisaan gelinaa sin A plus B iyo cos A plus B ayaan soo caddaynaynaa meeshay ka bilaabeen ka imaadeen. Proofs of sum and difference identity caddaymaha ku saabsan wadarta iyo faraqa midaalaha for sine and cosine. Labadaas ayaan isla fiiri doonaa for sine iyo cosine waa sin A plus B iyo sin A minus B iyo cos A plus B. Waayahay waxaan soo qaadanaynaa saddex xagalkan aan soo qaadanaynaa. Saddex xagalkan wuxuu leeyahay right angle triangle waa xagal quman ayuu leeyahay. Marka xagashan haddii aan calaamayno oo aan u bixino theta, xagashan dhinacan waxaa loo yaqaanaa adjacent u naqanaa, dhinacanna hypotenuse, dhinacanna opposite. Dhinacan waxaa loo yaqaanaa hypotenuse, dhinacanna waxaa loo yaqaanaa hoose adjacent oo dirisa. Hypotenuse macnaha waa shakaal, adjacent-na waa diris, opposite-na waa kasoo horjeed. Sababta xagashaanay kasoo horjeedaa. Opposite maxaa lagu bixiyey? Xagashaanay kasoo horjeedaa. Adjacent maxaa lagu bixiyey? Xagashaanay diris la tahay. Leenka ugu dheerna mar walba hypotenuse ayaa la yidhaha. Hypotenuse ayaa la yidhaha. Waayahay markii la raadinayo marka sine iyo cos iyo ratio-ga ka dhexeeya waxaa la isticmaalaa oraahdan. Oraahdan waxaa loo yaqaanaa waxaa la yidhaha ka-toa. Maxaa la yidhaha ka-toa. Hada sacda u horeysa waa sine, kahada sida u horeysa waa cos, toa ta'da u horeysana waa tangent amba waa time. Marka marka lagu leeyahay maxaa lagu helaa? Sine ay u taagan tahay, s san ay u taagan tahay. Odu maxay u taagan tahay? Opposite. H-tuna maxay u taagan tahay? Hypotenuse. Marka lagu leeyahay marka sine waxaa lagu helaa opposite oo loo qeybiyo hypotenuse ayaa loola jeedaa. Hadda arki doonaa insha Allah. Sine maxaa lagu helaa dhanne? Opposite loo qeybiyo hypotenuse waa kana. Sin theta waxaa lagu helaa opposite loo qeybiyo hypotenuse. S-tanu waa sine. Owdan waa opposite. H-tanna waa hypotenuse. Implies opposite aan soo raadinaya muga. Opposite muxuu u dhigan yahay? Sine intaan lagu helo opposite muxuu u dhiganaa? Dhinaca opposite qiimihiisu noqonaya. Opposite wuxuu noqonaa hooseyaan ku dhifo
sayntan hoose u qarsan isdhaaf isugu dhif inta ku dhifo labadan isku dhifo opposite hal uu ku dhacaa opposite keligiisa uu noqonaa marka opposite waxaa lagu helaa marka sin oo lagu dhiftay hypotenuse ya opposite maxaa lagu helaa hypotenuse oo lagu dhiftay sin ayaa lagu helaa haye soo waa soo gudbay kah cos maxaa lagu helaa adjacent loo qaybiyo hypotenuse waa kana cos waxaa lagu helaa adjacent loo qaybiyo hypotenuse adjacentine maxaa lagu helaa labadan kale la isku dhiftaa lagu helaa waa hypotenuse lagu dhiftay cos toa u gudub toa waa opposite la hoos dhigay adjacent opposite la hoos dhigay adjacent opposite maxaa lagu helaa tangent markii la joogo waa adjacent lagu dhiftay tan theta ayay noqonaysaa adjacent lagu dhiftay tan theta ayay noqonaysaa waa qaacidada guudintaas oo sin iyo cos iyo tan marka la joogo saddex xagalka ratio ahaan qaabka loo raadiyey waayo ratio ahaan waxaan qaadanaynaa maanta marka saddex xagalkeenu inuu yahay unit inuu ku yaalo unit circle uu ku yaalo oo hypotenuskan uu yahay one unit 1 meter 1 centimeter aniga wuxuu rabaa noqdo laakiin unit in 1 unit inuu yahay la rabaa waxaan soo qaadanaynaa marka unit circle aan soo qaadanaynaa saddex xagalka waa kana adjacentiga waa x the opposite waa y dhinacan oo hypotenuskana maxuu noqday 1 unit oo noqonaa 1 unit marka hypotenuse markuu 1 noqdo hadda intaa joogto opposite maxaa lagu helaa hypotenuse lagu dhirta sin maano dhinacan hadday 1 noqoto opposite maxuu lamid noqonaa sin bis oo lamid noqonaa sababtoo 1 wax bedeli ma adjacentina maxuu lamid noqonayaa hadduu hypotenuse 1 yahay adjacent wuxuu lamid noqonaa cos theta bis oo lamid noqonaa intaasaan caddaynaynaa marka sin waxaa lagu heli jiray opposite loos dhigo hypotenuse mayno hypotenusku waa 1 month opposite muxuu noqaa marka labadan isku dhifo sin 1 ku dhifo waa sin marka opposite waxaa lagu helaa sin theta markii la joogo unit circle sidoo kale cos maxaa lagu helaa cos waxaa lagu helaa adjacent loo qaybiyo hypotenuse hypotenusena waa 1 adjacent wuxuu lamid noqonaa idane cos theta labadan qaacido oo ugu dambayso muhiim waaye noo haaya naga ilaabina labas qaacido aaday muhiim noogu tahay waayahay hore u soconaynaa waxaan samaysanaynaa saddex xagal ayaan samaysanaynaa marka inaan buruufka hadda galnaan rabnaa marka saddex xagalka markaan samaysano saddex xagalkaasaan samaysanay right angle triangle uu leh xagal 90 degree uu leh dhinaca waxaa u bixinay b dhinacaas q aan u bixinay dhinacaana s aan u bixinay dhinaca waxaa u bixinay b q s aan u bixinay saddex xagalkaas waayahay hypotenuskiisuna waa 1 unit waaye daataan soo sheegnay 1 unit aan qaadanaynaa xagashaana waxaa u bixinay b xagashaana waxaa u bixinay b xagashan b markay noqoto marka b markay noqoto leenkan qiimihiisa meequu noqonayaa leenkan soo adjacent maano adjacent maxuu lamid ahaa daatay cos theta lamid mayno waa kanaa theta meesheed b bisa loo qaadanaa adjacentigana daatay cos oo ahay cos aan u qaadanaynaa haya oppositena muxuu ahay oppositena wuxuu lamid ahay sin uu lamid ahay sababtoo hypotenuse waa 1 bedeli ma oppositena waa 1 waayahay waxaan samaynaynaa marka saddex xagal kale samaynaynaa saddex xagal kale ayaan ka dul sawiraynaa doo la yidhaha saddex xagalkan kale asagana waxaa waaye right angle triangle xagal quman oo 90 degree ah ayuu leeyahay waayahay saddex xagalkan waxaa u bixina marka r aan u bixinay waa b s r ayaa la yidhaha b s r ayaa la yidhaha xagashantiisa a aan u bixinaynaa asagana a ayaan u bixinaynaa xagashan a ayaa la yidhaha asagana saddex xagalkan marka xagashan a la yidhaha marka a la yidhaaho saddex xagalkan hadda dhinacan waa b s r maamo hypotenuskiisu waa cos b waxaan rabnaa inaan soo ogaano marka adjacentigiisa iyo oppositekiisa adjacent maxaa lagu heli jiray marka adjacent waxay ahayd heeday waxaa lagu helayay cos a oo lagu dhiftay hypotenuska cos a angalkan oo cos la qaatay lagu dhiftay hypotenuska hadda hypotenuska maanta saddex xagalkan markii la joogo hypotenusku waa cos b 1 ma aha waa cos b marka angalkana maxaa waaye a soo maahan maxay naqeen marka dhinacan cos a oo lagu dhiftay cos b ay naqanay cos a oo lagu dhiftay cos b sababtoo intaan adjacent waxaa lagu helaa cos oo lagu dhiftay opposite waxa loo yaqaano hypotenuse hypotenuskuna waa cos b
haye dhinacan maxaa lagu helaa asagana dhinacan oo loo yaqaan opposite-kana maxaa lagu helaa opposite cos A cos B waa boontigan ilaa boontiga inta udhexaysa u taagantaha opposite-na maxaa lagu helaa asagana opposite waxaa lagu helaa maxay ahaa jirtay sin oo lagu dhiftay hypotenuse haddaad muga sin b bis aan dhaha hypotenusku wan uu ahay laakiin hadda biri ka soo noqda waa sin oo lagu dhiftay amba sin A angalkan la qaado sin A oo lagu dhiftay cos B ay naqeen dhinacan sin A oo lagu dhiftay cos B ay naqanay saddex xagal kalaan samaynaa marka laynan soo qaadanaa xagashaasaan lagu kala qaybinaa halkaasaan kasoo ridaa perpendicular soo ah xagal t waxaan u bixinaynaa t aan u bixinaynaa meeshan xagal 90 degree la samaynaani xagal 90 degree ah ayuu la samaynaa saddex xagalkan muga leenkan wuxuu kasoo bilaabanaa q ilaa wuxuu imaanayaa t 90 degree uu samaynaya saddex xagal yaa yuu ka tirsan yahay waa b t q saddex xagalkan mugisaan la yidhaaho saddex xagal kalaamaas nooga samaysmaa doo la yidhaho waaya waxaan samaynaynaa xagalku saddex xagalkan xagashiisan qiimeynayna muga b q t maano angalkan yagu noqona angalkan marka b t q hadii la yidhaha angalkan waa labadan la isku diray naqanay labadaanoo la isku diray a iyo b oo la isku diray ayuu qaadanaya xagashiisas naqanaysaa oo u calaamaynaa marka waxaan samaynayaa meeshan leenkan oo ka jaraya ow ayaan u bixinayaa ow ayaan u bixinayaa leenkan iyo leenkan hadday is jaraan waxaa loo yaqaanaa xaglahan vertical opposite angles xagla iska soo horjeeda loo yaqaan waan isku mid maadaama isku mid yihiin calaamad isku mid aan siinayaa waa isku qiimo calaamad isku mid ayaan siinayaa fiiri marka meeshan farsamo yaraa ku jira saddex xagalkan fiiri b ka bilow ow tag t imow halkan kusoo laabo soo saddex xagal ma aha intana ka bilow s deh ow imow q tag intana saddex xagal ma yihiin labadan saddex xagal waa midkan iyo midkan isku fiiriya xagashan 90 degree waaye xagashaana 90 degree waa isaga mid xagashan vertical opposite waa angles xagashan waa vertical opposite angles waaye laba saddex xagal haddii laba xagal oo isaga mid noqdaan xagasha kale qasab waaye xagashan iyo midaana soo hertay qasabay isugu mid noqonayaan ma isdiidi karaan ifan qasabay isugu mid noqonayaan maxaan dhahnay ma isdiidi karayaan maadaama isku mid yihiin marka inta xagashan eedaanay la mid noqonaya ee aan u bixinaynaa marka xagashaas ee ayaan u bixinaynaa xagashaas maxaan u bixinay ee ayaan u bixinaa leenkaan soo qaadanayaa waxaan jarayaa s ka bilow ilaa halka inta u dhexaysan ku xirayaa 90 degree-na waa siinayaa waxaan u bixinaynaa u-na u bixinaynaa u waa u bixinaynaa meeshan waxaa iga samaysmaa saddex xagal q ka bilow u imaaw ilaa s intaan saddex xagal goona iga imaanaya saddex xagalkan dhinacan hypotenuskan kiisa hypotenuskan dhinac ugu dheer sooma waa sin b oppositekiisu waa kana adjacentkiisuna waa kana opposite maxaa lagu heli jiray opposite waxaa lagu heli jiray sin a oo lagu dhiftay hypotenuse hypotenuse maxaa yaal sin b opposite-na sin a ma naqaayo sin a oo lagu dhiftay sin b marka dhinacan waxay noqonaysaa sin a oo lagu dhiftay sin b dhinacan filaartiisaan ka jiidaynaa waa sin a oo lagu dhiftay sin b sin oo angalkan lala qaatay ee dhinacan hypotenuse ku xayaal la isku dhifanaya adjacentina maxaa lagu helaa cos a oo lagu dhiftay hypotenuse cos a lagu dhiftay sin b ay noqonaydaan adjacentiga waa dhinacaas filaartiisaan ka bixinay waxay la mid tahay marka cos a oo lagu dhiftay hypotenuse sin b ah halkaas way la socotaa sooma waayahay halkan way la socota waxaan samaynaynaa marka saddex xagalkaanaan gooni ula baxaynaa saddex xagalkan q ka soo bilaaw b imaaw t tag ilaa halkaa ku laabo saddex xagalkaas ayaan gooni ula baxaynaa waayahay leenkan iyo soo qaad guduudka leenkan iyo soo qaad xagga ii dhig leenkan kala soo qaad inta ka saar leenkan kala soo qaad xagashan 90 degree ka dhig leenkan kala soo qaad waa kana muga saddex xagalkan waxaan haysanaa iyo calaamayba b q t yaa waa saddex xagalkaas waa b q t xagashan 90 degree waaye xagashan waa acute angle xagashanna waa a oo lagu diray b ay u taagan tahay a oo lagu diray b dhinacanna wuxuu ka yahay 1 unit ayuu ka yahay xagashan tiisa marka waa a oo lagu diray b waaye a oo lagu diray b waaye waaya waxaan rabaa inaan soo gaadho marka waxaan rabaa inaan soo gaadho dhinacan dherarkiisa meequu la mid yahay dhinacan waa t ilaa q awda t ka bilow ilaa q waayahay fiiri marka t ilaa q waxay la mid tahay r ilaa s leenkaanay ku cabirtaa
macnaa t ilaa q ay la mid tahay r ilaa s ay la mid tahay maadaama ay la mid tahay r ilaa s qiimaheedu maxaa waa leenkan qiimihiisu maxaa waa sin a cos b marka inta ka bilow ilaa u ku gey qiimaheedu kanuu la mid yahay la dhirir yahay qiimahanuu qaadanaya u ka bilow ilaa qni qiimaheedu waa kana data adjacent oo triangle-kan kiisa u ahay waa cos a oo lagu daray sin b marka leenkan oo dhan wuxuu yeelanayaa qiimaha intaan q ka bilow ilaa u oo lagu daray u kasoo bilow ilaa t intaasoo la isku daro yeelanaya waxaana u kala taagan qaybtan iyo waxaa u kala taagan qaybtan isku daro marka markii la isku daro maxay noqonaya sin a cos b soo hormari lagu daray cos a sin b waa kana sin a cos b lagu daray cos a sin b leenkana soo har leenkana maqan sigan leenkan awo saddexalku waa kana intuu ku siinaya b ilaa t leenkan b ka bilow ilaa r waxaa u taagan cos a cos b laakiin leenkan dhan aniga ma rabo waxaan rabaa b ilaa t intuu dhexays halaha inaan iska jaraan rabaa halaha inaan iska jaraan rabaa maxaan rabaa aniga b ka soo bilow ilaa t intuu dhexays intaas bisaan rabaa halahan kale inaan iska jaraan rabaa halahan kale saan u jaro t ilaa r halahan qiimo hore meeqa waaye san uga jaro qaybtan qiimo hore halahan b ilaa t ilaa r waxay la mid tahay u ilaa s leenkan dadabka hau lamid yahay maadaama leenkan dadab uu yahay leenkan uu la mid yahay leenkan qiimihiisin maxaa waa sin a sin b marka cos a cos b waxaan ka jarayaa sin a sin b aan ka jarayaa haddaan ka jaro maxay naqaan muga cos a cos b oo laga jaray sin a sin b intaanan ka reebayaa qaabkaas u qormaysaa marka dhinacan waxuu lamid noqonaa marka cos a cos b oo laga jaray sin a sin b intaana laga reebayaa dhinacan waxuu lamid yahay cos a cos b oo laga jaray sin a sin b ayuu lamid yahay waaya haatan marka waxaan gelaynaa solutionka ugu dambeeyaan gelaynaa rectangle-kan soo qaad cos a plus b soo qaado marka cos a plus b cos soo qaado a plus b de cos a plus b cos a plus b muxuu lamid yahay marka wuxuu lamid yahay hypotenuse cos a plus b muxuu lamid yahay adjacent oo loo qeybiyay hypotenuse maano adjacent maxaa haysataa cos a cos b minus sin a sin b waa cos a cos b minus sin a sin b hypotenuse maxaa waa 1 intaa 1 haddii loo qaybsho waxba soo kordhi maa qaacidada ugu dambayso cos a plus b aan rabno waaba tanaaba waa cos a cos b minus sin a sin b yaa ii dhiman sin a plus b yaa dhimaydan sin a plus b maxaa lagu heli jiray sin a plus b waxaa lagu heli jiray opposite oo loo qeybiyay hypotenuse opposite waa intaan hypotenusena waa 1 intaan maxaa waa mugu waa sin a cos b plus cos a sin b sin a cos b meeshaan plus waaye type error waa meeshaan plus cos a sin b ay la mid tahay idan cos a sin b plus awalba nooya type error ka jira maadaama hypotenuse uu 1 yahay 1 haddii loo qayb shacbi soo kordhi maa sidaa darteed halkaas waxaan kusoo buruufnay cos a plus b inay la mid tahay cos a cos b minus sin a sin b sidoo kale sin a plus b inay la mid tahay sin a cos b plus cos a sin b waxaan samaynay proofit waxaa noo dhiman iyaga oo cos a minus b iyo sin a minus b aa noo dhiman waa fudud yihiin kuwa haddaa soo heshid kuwa kale substitution la sameeyaa waa fudud yihiin xiisadda xigta waxaan ka dhigaynaa cos a minus b iyo sin a minus b iyo tan a plus b iyo tan a minus b afartaas oo la soo caddaynayo ayaan xiisadda kale ka dhigaynaa aad ayaa u mahadsantihiin